munaasabadda xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda booseha isgaarsiinta Soomaaliland oo lagu qabtay xarunta wasaaradda booseha isgaarsiinta waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda booseha isgaarsiinta agaasimaha guud ee wasaaradda booseha isgaarsiinta agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda booseha mas-uuliyiin ka socotay iyo shirkadaha madax kala duwan shaqaale weynaha wasaaradda booseha isgaarsiinta iyo marsharaf kale agaasimaha guud ee wasaaradda booseha isgaarsiinta Soomaaliland Faisal Cali Sheekh Maxamed oo wararkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay kaalinta ay wasaaraddu ka jirto qaranka tirada shaqaalaha ka hawlgala iyo tababarada shaqaalaha loogu talagalay waxyaabaha uu qabsomay intii uu joogay soo geysta kalena ka hadlay in ay wada shaqeyn ay ka dhaxayso shirkadaha inkastoo uu agaasimaha guud u xusay in ay wax ka qabanayaan biraha taawarada ee magaalooyinka dhexdooda laga taago oo dhanka caafimaadka u xun waxaa noo qorshaysan runtii hawlo fara badan oo ay ka mid tahay mid aanu gacanta ku hayno iminka oo World Bank runtii aanu la wadno oo ah mashruuc teleconference loo samaynayo qaybo ka mid ah hay-adaha dowliga ah wasaaradaha dowladda baanki adduunkuna runtii aanu isla aqbalnay correspondence badan iyo kulamo fara badan runtii aanu yeelnay si dhaqsa-an aanu rajaynayno runtii inay xuduun noqoto wasaaradda ay xuduun noqon doonto shaqadaasina ay dhaqso u bilaabi doonto haddii ay dhaho gudoomiyaha ICT Commissionka Injineer Cali Cabdillaahi Mashtar Cajab oo ka tirsan shirkada Talasom kuna hadlayay magaca shirkadaha ayaa dhakooda waxay tilmaameen inay soo dhawaynayaan wasiirka cusub ee wasaaradda booseha isgaarsiinta Soomaaliland Mudane Maxamuush Cabdillaahi Ciige agaasimaha ururka dowladda hoose ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Haashi Xamariye gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Master Siyaad waxay ku tilmaameen wasiirka cusub ee wasaaradda booseha isgaarsiinta shaqsi waaye araga oo wax weyn ka qaban kara horumarka wasaaradda iyagoo tilmaamay inay wasaaradda booseha isgaarsiinta ay ku kulmeen mas-uuliyiin waaye aragii wasiir ku-xigeenka wasaaradda booseha isgaarsiinta Soomaaliland ahna kursimaha wasiirka wasaaradda booseha isgaarsiinta mudane Cismaan Giraad Soofe ayaa isna waxa uu ka hadlay xiriirka wanaagsan ay la sameeyeen baanka adduunka si kor loogu qaado tayada tababarada shaqaalaha runtii meesha ay joogaan tababaro badan oo caalamiya sida hadda agaasimaha guud uu sheegay oo kale waxaanu la wadnaa hawl aad u badan oo baaxad leh World Bank ilaa 2018 inuu wasaaradda wax ka qaban doono 2018 December 2018 meel gebageba ayay hawshaas sameeyeen ayay hadda noo maraysaa isagoo ka kaalin doona wasaaradda arrimaha fara badan wax kala qaban doona ama xagga aqoonta noqoto ama ha noqoto wasaaradda kale oo laftigooda kala qaban doonaan oo wasaaradda laftigooda usi mari doona waxaan qabay in waqti wanaagsan aad ku soo beegantay xaqiiqdii sababtoo ay tahay inay jirin wadaxir caawisa wasaaradda oo aan ahayn miisaaniyadda qaranka u siiyo oo kale wasiirka cusub ee wasaaradda booseha isgaarsiinta Soomaaliland mudane Maxamuud Sheekh Cabdillaahi Ciige ayaasna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in garbaha la isqabsado si loo gaaro hanka iyo himilada la yeegsanayo isagoo dhanka kalena u hambalyeeyay cid kasta oo ku hambalyeysay magacaabista xilkaasi oo aynu noqono dee koox wada shaqayso gruub yar ku hoog wanaagsan oo isjecel oo waxay bilgiyuhu gacmihiisa hoos ku dhacaan miiskeedu isku wareysan miiska ayadu isku wareysan loo gacmiheedu horta hoos bay ugu dhacaan wax weyni isgaarsiinta sifaysa jeedi adduunku maanta isgaarsiinta uu tartamaya tijaaradiiba ku jirta taaliintiiba ku jirta oo oba waxaad isagu dee mara kambariyaan waaweyn oo maraykana iyo jina ah iyo yurub western yurub ayaa tartamaya wax kale oo badanna waynu soo saari jira waa naga shaqaysanaya teer weyn nimanka ugu lacag badan waxa wey adu war makaa weyn marka ka yar yara in kaadisitiin wax ka fudud baa la soo saari doonaa waxaan halkan ka hambaryanayaa oo rabaa inagu la jaan qaadno dowladda Soomaaliland horumar baa ka socda madaxweyne siraayo iyo kaabinetkiisa iyo xisbiga kulmiya gudoomiye ka yahay musabbixi cabdi to horumar baa lagu socdaa inaynu la horumarkaa ka qayb qaadano oo maragtaynu nahay telecommunicationkii iyo xiriirkii adduunka waa in la inaga arkaa inaynu inaguna hore u qaadan gabagabadiina wasiirka cusub ee wasaaradda booseha isgaarsiinta Maxamuud Sheekh Cabdillaahi
عجاء وبليا نجاسيما جودي وشرب حينك أيام من مدوس صوك كرميري حفيش ده كومي هاي وشرك وسارة بوسيس كارسينتو.